gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha maxkamadda sare xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh gudoomiyaha gobolka banaadir iyo howlwadeennada gobolka golaha wasiirada taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo sarreeyayaasha hobollada horseed ee xoogga dalka soomaaliyeed guddiyada dhallinyarada soomaaliyeed oo meelo kala duwan nooga yimid iyo martin sharafta kale oo caawa nagala soo qayb gashay munaasabaddan waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadiska leh oo noo suurtageliyay caawa inaan halkan isugu imaano munaasabaddan qiimaha badan waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dadka noo soo qabanqaabiyey munaasabaddan aadka u qurxoon waxaa sharaf noo wada ah inaanu xuseeno caawa munaasabaddan oo ah sanad guuradii 78-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xorriyadda xorriyadoonka ee SYL waxaa farxad inoo wada kulligeen oo ah inaan xusno munaasabaddan oo aan ka hadlayno taariikhda halgankii dheeraa ee 13-kii SYL ay soo mareen oo xaqiiqatan naga mudan duco badan iyo sharaf iyo inaan barno jiilka naga dambeeya halgankii dheeraa ay soo mareen allah u naxariistay 13-kaas iyo horseedkii guud ee SYL halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey khaasatan Afrika maxaan ka baran karnaa maxay ku gaareen muddo 17 sano ah Soomaali inay mideeyaan oo ay waddaneyd geliyaan oo qabiilka ay ka fogeeyaan oo dowladnimo ay u keenaan oo dimuqraadi ah runtii dhallinyaradaasi waxaa la yidhaahdaa aqoon ma lahayn anuu ma aaminsani dhallinyaradaasi waqtigood waa ka soo hormareen dhallinyaradaasi waxay yimaadeen waqti dadku runtii inta badan soomaalidu ay reer guuraa yihiin haddana aan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka hormarsan yihiin maxaa yeelay ilaa hadda waxaan gaari laanahay levelkii ay ummadda soomaaliyeed gaarsiiyeen dhanka wadaniyadda waxay ogaadeen markii la sameeyey 15-kii May 1943 oo saan sheegay laga joogo muddo 78 sano ah waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaale fara badan intaas waxaa u weheliyey inay barteen dhaqankii Soomaaliga oo si ay u xukumaan una kontrolaan inay barteen saa u kala qaybsannahay qabiilaadkaan nahay intaas keliya maahe firqooyin waxaa jiray xarakaadyo oo islaami ah oo iyaga naftigooda tartan ku jiray laakiin nabad ahaa laakiin tartan ku jiray marka gumaysigu wuxuu ku guuleystay sidii ummaddaas una u qaybin lahaa una xukumi lahaa dhaqankeenna oo miyiga ah oo qabiilka ku dhisanna u noogu xukumi lahaa iyagii marka si ay uga qaadaan ummadda Soomaaliyeed heeryada gumaysiga oo ay ka horeeyaan waxay fakareen inay keenaan afkaar ay kula dagaalamaan gumaysiga ayna Soomaaliya xorriyadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii u soo celiyaan waxay la yimaadeen wadaniyad hadda nin reer miyi ah ma garan karo wax wadaniyada ta ninka reer miyiga wuxuu yaqaanaa qabiilka wuxuu yahay una u isticmaalo difaac una u isticmaalo waa ognahay qabiil wax ma dhiso qabiil wuxuu u dhisan yahay inuu isdifaaco uu dagaalamo nolosha ay ku nool yihiin ay ku maareeyaan xaaladda markaas jirta oo markaas jirtana maxaan ku raahdaa lagu xakameeyo laakiin wax midnimo ah wax horumar ah wax dhismo ah kama shaqeeyo marka waxay keeneen wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub
oo yiraahdeen wadaniyad patriotism ay keeneen. waxay keeneen wax la yiraahdo midnimo yay keeneen. xaqiiqatan see ahayd ilaah baa yaqaanay iyo runtii skillkooda farsamadooda dadkii waa geliyeen ay tuseen inuu jiro qabiil wax ka wanaagsan oo ummad soomaaliyeed mideyn kara oo walaaleyn kara. waxay gaarsiiyeen shacabka soomaaliyeed waxay gaarsiiyeen inay ka xishoodaan inay afkooda qabiil ay ka soo baxdo. marka dadku isku mid ma aha, dad waxaa jira markaas cusub oo afkaarta SYL aanan ku baraarugsanayn ama aanan aaminsanayn ama uu ku yaryahay ama aan fahamsanayn. waxaa ka soo fakanaysa marka qabiilku wuxuu rabaa inuu ogaado dadka la jooga, qabiilkoodu rabaa inuu ogaado xitaa qofkaas ku cusub ideologiga ama afkaarta rabana inuu ogaado dadka jaalkiisa ah inuu ogaado. wuu ka xishoonaya inuu qofku yiraahdo yaata reerkeeta, waa ka xishoonaya. wuxuu leeyahay war x yaad ahaan jirtay waagii hore qabiilkee ka dhalatay. marka waa laysaga sheegi jiray si qalbiga ugu hagaago inta uu la qabsanayo afkaarta iyo fikradaha SYL-ka. saasay tahay meel walba waxay gaarsiiyeen soomaali meel kastay ku nooshahay, degaan walbaba fakarkii waa gaarsiiyeen iyagoonan gaadiid haysan. macnaheedu waa dad lugeynaya hayeen marka oo lugta ku socda, telecommunication ma jirin, taleefan laisu dirana ma jirin. saasay tahayna dadkii waa wada qaateen, fakarkii waa qaateen, kulligoodna waxay ka midaysnaayeen in dalka laga xoreeyo gumaysiga, soomaaliyana ay hesho xorriyadeeda, ay noqoto dowlad complete ah oo taam ah, demuqraadi ahna. runtii aan u duceenno faatixanaan u marno ilaahay inuu 13-kaas iyo howlwadeenadii guud ahaan iyo horseedkoodii intii dhimatay ilaahay inuu jannada geeyo, faatixanaan u marno. waxayna gaarsiiyeen in soomaali keligeed aysan ku ekaanin halgankaas, oo halgankaasi uu faafo afrikada kale u faafo, halgankaas oo ah self determination, in la xoreeyo wadamadaas kale oo weli ku dambeeya gumaysiga. waxa ay la kala dhaxlay dowladihii soo jiray 30 sano aan haynay dowladnimada soomaaliya haysatay, waxay dhaxashay in aan noqonno codka keliya ay leeyihiin dadyooga dulman ee adduunka ku nool. bacdamaa fakarkaasi uu ka yimid fakarkii SYL-ka uu ahaa oo gumaysidiidka ahaa, annagoo marka dhaqaalo badan haysan oo fakhri ah, laakiin dadkaynu midaysan yihiin, qab soomaalina uu jiro, qabkii soomaalina uu u xubsiibtay qab afrikanism, pan-afrikanism ah. waxaan gaarnay in wadamadii u baahnaa in la xoreeyo inaan gacan siino. oo hadda marka wadamadaas qaarkood aad aragtaan waxay xasuustaan soomaalidii hore, inkastoo wax kasta oo soomaaliya laga maqlo ay tahay negative, haddana weli waxaa ku sawiran soomaalidii qabka lahayd, soomaalidii xoogga lahayd, soomaalidii soo gurman jirtay, soomaalidii codkooda la maqli jiray, u hiilin jiray afrikada kale ee waalahooda ah. runtii weli magaceenna waa dhaqan yahay, 30 sano wax waa naga halaabeen, 30-kaas sano naga halaabay, jidkii ay faleen yaan ka leexannay. waxaan damacnay inaan jid kale aadno aan moodnay inuu ka fiican yahay. waxaana rabnaa dhallinyarada hadda joogta inay uga daydaan. SYL hadda 30-kii sano waqtinaan ahayn dowlad la'aan, waqtina institutionskeennu ay jilicsanaayeen. sababta ay tahayna in wadaniyadii ay yaraatay, midnimadii dadka aysan u samaynayn macno weyn, dowladnimadii aan helnayna ay noogu darsoontay corruption, waa xaqiiqa. haddaadan mid ahayn, midnimo lahayn, waa lagu soo dhexgeli sidii waagaas naftigeeda ee loo soo dhexgalayay. waa lagu soo dhexgeli, waana la idin kala qaybin, waana lagaa shaqaysanayaa, waana lagu xukumayaa, maxaa yeelay dee albaabadaada iyo darshadahaaga waa furan yihiin, cid walbaa soo gelaysa.
oo ka adeegaynaysa gurigaaga. Waxa kaliya aan taas uga hortagi karnaa waxay tahay in midnimada Soomaali ay ku dadaasho. Midnimadana waxay ku dadaali kartaa adigoo qabyaalada iyo qabiilka oo ah waxa ummadda kala qaybiya ka fogaada. Markaas waxaa tahay wadani dalkiisa jecel, dalkiisa u diidaya ceeb ee raadinaya inuu magaciisi uu soo celiyo iyo sharafkiisa soo celiyo, meeshii uu adduunka kaga jiray shalayna uu dib ugu noqdo. Arrinta kalena ay tahay oo loo baahan yahay naftigeeda inaan ka feejignaano arrimaha musuqmaasuqa oo iyada naftigeeda ah waxa runtii na ragaadiyey oo dhibaatooyinka waaweyn dowladnimadeen u geystay. Maxaa yeelay fakhrigu kama foga qabyaaladda, fakhrigu kama foga corruptionka. Inta sadaa heshidna dowlad adag ma helaysid. Wax walbana aasaas waxa u ah in dowladdu ay tahay dowlad nadiif ah oo maxaan ku raaxdaa daacada inay tahay. Daacadu waxay ka tahay inay dadka u xaqsoorto oo cadaalad u samayso, oo corruptionka waxaa ka mid ah qayb ahaan in aadan qofna si gaar ah ugu eexan, hadday tahay qabiil iyo hadday tahay saaxiibtinimo gaar ah, oo qof walba xuquuqdiisa uu helo, oo qof walba uusan isku hallaynin inuu qof kale heeb ahaan uusan u raadsan uu isku kalsoonaado. Waxa laga raba ay tahay criteria, waxyaabaha la isku qaato inay caddahay oo qofkaasi uu marayo jidkaas marayo wixii Ilaahay uu ka siiyana uu iimaansanayo uu ammaanada ku qabo. Intaasna madaxda keliya lagama rabo, qof walbaa laga rabaa inuu ku baraarugsanta. Marka intaasoo idil waxa weeye waa calaamadihii aan ku soo aragnay inaan helnay dowlad SYL ay base u ahayd oo dimuqraadi ah, wixii ku shaqaysayna inaan raacno aan uga dayanno. Haddii jidkaas aan ka lunay aan hore ugu soconno, waxa xaqiiqa ah ma soo noqonayno. Maxaa yeelay qaabka aan qaadanay oo ah qofkii inuu ka tago wadaniyaddii, inuu ka tago Soomaalinimadii, inuusan macno u yeelin midnimadii, in dowladdaasi ay noqoto dowlad dee fawdo ah oo dee qofku wuxuu rabo uu iska yeelayo, hadduu qabiilisti yahayna qabiil u isticmaalayo, hadduu yahay nin aanan waxba u naxinna diiranaya meesha wuxuu ka qaadan kara ka qaadanaya, oo aanan fahamsanayn mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran ee muwaadinnima uusan aaminsanayn, waxa weeye waqtiga iyo safarku waa nagu dheeraan. Marka dhalinyarada hadda joogta waxaan leeyahay wax ka barta dhalinyaradii idinka horreysay. Aad arkaysaan aqoontooda waxba yaan laga hadlin, anu waxaan aaminsanahay inay naga aqoon badnaayeen oo visionaries ay ahaayeen, ay naga aragti fogaayeen. Yaan aaminsanahay aniga, yaan aaminsanahay maxaa yeelay waxay qabteen 30 sano wax ku qaban la'aan. Marka waqti waa naga lumay, laakiin waa isdaba qaban karnaa. Waxa weeye waa dhalinyarada waxaan la hadlaayo, iyagay ka go'an tahay inay wax dhisaan oo horumar ka shaqeeyaan. Haddii ay positive tahay, hadday positive yihiin, hadday negative yihiinna hadda waa soo aragnay dhalinyaro wax burburisa, waa soo aragnay kuwa hadda wax burburinaya oo dee Al-Shabaabka ah aan aragnaa. Marka inaan qaadanno wixii hore noogu shaqeeyey, aana wax ka baranno oo aan uga dayanno, waxaan taas ahayn oo Soomaali horumar ku gaaraysa ma jirto, waxaan taas ahayn oo dowladnimo adag oo xoog leh aan ku gaarayna ma laha, taas waxaan ahayn dimuqraadiyad dhab ah ku heli mayno. Marka 13-kaas iyo howlwadeenadooda iyo horseedkii leegada waxa weeye aan mar walba xasuusnaano, aanna uga dayanno wax alla wixii ay sameeyeen oo wanaagsanaa. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.